هويدان ايا waxay la dhibaateysan tahay xanuunka wiilkeeda maxamed saciid aadan oo muddo 4 sano ah la ildaran xanuunka hooyo caashi jibriil ayaa waxay noo sheegtay inay ka soo jeedo qoys tan yar ah hooyo caashu ayaa waxay ka codsanaysa umada muslimiinta ah inay soo caawiyaan iyadoo cidii garab istaageysa ay kala xiriiri karto nambarada shaashada ku qoran ee xanuunsan maxamed saciid aadan muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawinaan oo ilmaha yar oo iga xanuunsan 7 sano jiray waxaan taqtar ugu dhigo inay ugu soo caawinaan madaxda iyo hay'adaha aan ka codsanayaa iyo muslimiinta kale xamaasayn isagoo maxay xitaa 3 sano jiray waxaan u saday maanta 7 sano jiray ma ku ciwaan ka aragtaan muslimiinta waxaan ka codsanayaa maxamed taqtar waxaan ugu dhigo inay ugu soo caawinaan inay soo duceeyaan baadi aan ku sugnaa miyey maan tikana adeer baadi oo maleenaysa ilmihii intuu yaraa adeer taqtarna ma uu adduunka abaaraha ka jiray xayta qof magaalo ma aanahayn hadaan baadiye ka soo xirano ee guriga ka maxay tahay kirada kirada ay baan digi waxaan taqtar ugu geeyo macna wadaa maxay tahay tii xoolo maxay tahay ari meel wax ma garsay ari leeb aanaha arina taqtar meel ma garsin karo ee muslimka waxaan ka codsanayaa wiilka yarka inay soo caawino cuntadiisu waa xabad sharaaba maalinba maalin baa maanta cuntadiisu waa xabad sharaafka al helo la waayo mar loo helo maxaa loo waayo inuu maxamed maxay tahay xafaayad baa u xiran 7 sano na jiraa xabba sharaaba maxay tahay cunto ah miis nacnaac aan dhiga xabadiisa xafaayada iyo sharaabka isagoon uga raadiyo miiskan uga raadiyo dadka kale tii ilaahay baa risaaqa dii caafimaad maasha Allah wala ladayn dadka kale to ninkaas oo dadka ugu culus ee maxay tahay tii ninkaas dhunigiisuna waa sharaab maxay tahay nacnaacaan uga raadiyo iyo maxay tahay xafaayadiis haddii muslimiinta waxaan ku codsanayaa maxamed inuu meel taqtar leh iyo maxay tahay ugu qaadan waxaan ugu qaato in la soo diro ee maxaa weey maanta wax igu maxay tahay ugu kalifay ee maxay tahay dad maxamed baan hayn waayay si ku hayn waayay naag ilmaheeda yarka wiilkeeda 7 sano jiray halka jiif tembu ma hadal miya u la miya maxay tahay maamus baa u dhiman waxa maanta soo ahliyay muslimiinta aan ugu soo bandhigay wiilka in meel taqtar leh la ugu qaado il hooyo waa maleenaysa hooyo dhibta ilmaha ku qabto waa maleenaysa markuu xanuunsan yahay oo maxay tahay hordada xijin waa hooyo ma gam seexanayso sidii ugu soo jeedisa muslimiinta waxaan ka codsanayaa maxamed in meel taqtar leh la ugu dhigo adqan iyo suudaad si aan magaalada qarno.